قراديو عقلي ايو اقوم بادا عبدي قادر بالي عود كسي كوراها علمي ايو قراديو عقلي ايو اقوم بادا عبدي قادر بالي عود كسي كوراها فوينيو إلانيو قروفا وح عالن كانو سوري عرب دور ويي عود كسي يكوراها عالدير فوينيو إلانيو قروفا وح عالن كانو سوري عرب دور ويي عود كسي يكوراها عروا عن مدو قاشي عسريقي بناني عروا عن مدو قاشي عسريقي بناني هرم الروح وعورين كارا أقوم في مدفوري عبد قادر وي دوالا فدهم كسو دوالا maddaani celin haya sidii aan u timaadeen oo la ajibteen oo maanta inta uu maateen safaaba tashiil hort maddaan u celinaya wuxuu qasahan maxaan haddu celin haya gabdha walaalahay dabarka ma duwaje ka imaadeen dabarkoodna halleen ana safaaba halleen ba adna maddaan u celinaya shirarka aan tagayne wuu ku yaraayeen shirar oo bilcaan ay ka soo galaan laakiin maanta reeguleed rag duqey lan yaro بالآن كل يوم مازن ما هاد بني علنا بني علنا طاية آدي أبي مارتي أو فرحي أو آدي أبي غرسة مركا وما هاد وين أنا علنا وقتي ومارتي دور بالجوجا أنا هاليد عن سوق قابني أصلا بورت من قفه من ربل السي وقت من الشيء هاد بما قف كم تهاد بما هاد كرو آدي أبي نو فرحسن مركا مركا هري waxaa la yaabaa dad badan baashan joogo oo aan aadi garanaynin oo garasho kale ma ahay in carabdood inaa waa la garanay oo garashadayda ninkan qofkan ma waayo muxuu aad garanayn wax yar muxaaro aanan iga taabto waxay yiraahdaan background kid ani oo nin oo banana ku dhashaanahay iskuulka Garissa county ka akhristay jaamacadda Nairobi ka akhristay tacliintay dowladda masters baan leeyahay degree dowlad kenya labaatan sano shaqeynay dowlad kenya labaatan sano oo shaqeynay marka kaleeto waxaan intaar muujiyay maxaa waa inaad ogaatiin inaan ahay qof oo qirbada ama sano shaqada ay dhibaatooyin ka meelkeen inaan u sheegaya haddii xeeran ka taabto arimaha lagdheera shantan soo dhaafnay saad ogtihiin wax ka go'an moogi wax ku dhismala haddii dhul yahay wanoo gaay haddii dhibaato on tahay way ka dartay haddii tacliin tahay way ka sii dartay marka arimahan oo qofkan loo dooranayo oo ma artay oo dhimo loo doonaa maxaa waay waa dadweynaha inuu adeego adeeg oo dadweynaha ee goora uu adeego loo baahan waa inuu nimfalo oo codkiina ku hadlaayo meel kasta uu tago oo codka lag dheera ku hadlaayo dadweynaha lag yar ku hadlaayo waay waa inuu sharciyaha dawladda ee ma artay la hagaajinayo maxaa la ninkii biyo sharci warsan la hagaajinayo inuu maqti kasta uu ka fikirayo waa lag dheera maxaa ugu jira dadka ama sidoo maxaa ugu jira ka fikiray waay haddii inta qadiin baarlamaanka maanta la geeyo qof aan dawladkeena war aan ka hayn ama experience aan u hayn ama oo soo shaqeyn hadii la geeyo maxaa dhici kara qofkaas waxa uu tartay shaqo loo diray uu ka milkeen waay walaal aan maxaan aaminsan yahay inaan maanta aan ahay qofkii meesha aad geysan leedeen oo ni hadli lahaa oo ni dagaal lahaa oo ni adeeg lahaa maxaa waay qofka madaxda ah ama qofka hoggaamiye ah inta badan waa qof adeegay wuu adeegaya dadweynaha uu masuul u adeegaya marka ma aha
hadii maad kursiga soo galo haaga filan halaga filan haaga filan aan noqdo qof asal loo adeego inta dadkeen markay baarlamaanka aadaan meedhan ana loo adeega madaxda iska dhigan ani maxaan aaminsan wax la yiraahdo servant leadership waa maxay waa hoggaan adeeg oo dadweynaha si rawaan u isticmaali karaan wax kasta u baahan heli karaan wax kasta u baahan awooddiisa ay ma artay keenan hadda lag dheeraashantana soo dhaafnay saami sheegay dhul baan naga go-ay lokeshan baan naga tegin lokeshan mag badan oo gazetad ahaana lama bilaabin oo gazetad gazetadku waxaa magar waa la sharciyey laakiin tallaabo qaadkii magaalada chiefka lagu geyn lahaa ayaa la sameynay marka ana maxaan rabaa inaan diiraado haddii oo sanad ku horabo inaan shan lokeshanaha ayaga ah ama dhulshanaha ayaga ah ee lasoo gazetad gareeyey oo lagu soo diray wadanka lagu soo diray in horta maartay oo sidii maartay aan ku dhisi lahayn ama chief loo geyn lahaa ama dee loo geyn lahaa inaan ku tallaabo qaado taa ka bacdina in haddana lokeshanyaal kale fara badan aan hagaajino waan ogyahay had kasoo qaad cilaan iskansa inuu kulli maxaa loo baahan in maartay lokeshamo iyo jeef la geeyo jeef cusub la geeyo taa waan ka shaqeynaya ilaahay duuraan hadda maxaa jirta dhawaanaan hawl maxaa jira meelaha lagu dhawaaqayo oo ingiriis maxaa jira waxa yiraahda sanitization maxaa waay hadalaad jaa dhawaanaan oo lagu dhihi ma ogtahay dhulkii wuu tegay waxaa laga maqlan karo onki u bata waxaa ka maqlan karno dad baa doonaa saayada ah waxa la yiraahda sanitization of failures macnaha wax dhaceen oo dhibaatooyin dhaceen oo rabo in ranji la mariyo oo dadka la baabiciyo dadkaas oo doonahayaan inay ka dhaadhiciyaan ninka soo soo istaago ninka soo karsan lag dheeraayo kursi ka rabo waxaan dhibaatooyinka jiraan waxaa ka maqan karo dadka saa ku dhaqaayaan maanta waa dadka la taliyaha ahaayeen mbiga maanta kursigaasoostaan dhulbaato waxba ka maqan karno ninka soo soo galo waxaa ka maqan karo adduunkana dadka rajaa la wadaa haddii dadkii rajo aa siinayn oo dadkii intaa qaada adhahayn waxbaa la qaban dhahayn marka nolosha iska adkaanbo marka dadka mar dhulkooda laga soo guuri marka walaal aan hanii sheegaya arrimaha ayaga in wax laga qaban karo haddii leelo hoggaanki oo arrinta hormar la haddii leelo arrimaha waa laga qaban karaa arrimaha kale oo rabo inaan xeel aan ka taabto oo weli hadda inay qaas ahaan nii ah aan ku dhihi karo hadda dag dheeraa kulli dhukaasta laakiin hadda nii hadda mashar dhulkina degtiin maxaa malaama ha qaasaani arrimaha oonka ha qaasaani ah hadda magaalooyinka degantiin badi magaalooyin biyola maaha maxaa malaan hal mashiin baa ka suran mashiintanito crossbowba arkay cilaan inay ka suran tala kuwa biyadhaa lama cabi karo iskaansana waa arkay adiga nafteeda biyo jiran laakiin biyaha lama cabi karo waa biyo dhanaan maxaa kale bishii hata iskaansa nafteeda hata xoolaha cabahayaan inay darar ay qabin oo dar aan loo hagaajin oo biyaha banaanka lagu shubaayo arrimaha kulli ilaan diiraado arrimaha ayaga oo ma aragtay oonkana ilaa haddii yiraahdo cilaan si aan biyo macaan lagu keeni lahayn iskaansa biyo macaan lagu keeni lahaa afka lagu cab loo keeni lahaa ayana waan ka shaqeynaya ilaa haddii yiraahdo arrimaha kale haddii aada loogu dhaaji maxaa waaye dhallinyarta shaqalaan aadin maanta waxaan ogyahay nin meeshan fadhiya oo qof kas meesha fadhiya oo duq ah ama goorta gabdhaha meeshan joogaan cidooda inay saddex iyo afar dhallinyaro u joogaan oo shaqalaan ah horta ana maxaan jeclaan lahaa dhallinyarta horta inay tacallin kala baro marka taalinta la baraya annaga aan ahaa dadkii lacagta bixinaya ani maxaan rabaa ilaah adduun aan kursiga ku guuleysto inaan nin kastoo dhallinyare tacliinta rabo inuu aado waxbarasho ro inuu aado lacagtana aan ka bixino korij baa laga dhisay mudoqasha laga dhisay oo tababar ah oo farsamo ah inaan dhallinyarteena aan geyno ma aragtay sifa ma aragtay u bartaan farsamada gacanta usoo bartaan na ugu shaqeystaan maxaa yeele maanta haddii la dhaho electrician hadii la mudoogaasha waa adoon waanin maanka ka imaado soo haddii makaanikala qof maanka ka imaado waay haddii la guri waa dhisaya qof maanka ka imaado dhallinyarteena maxa u diiyi inay shaqooyinka bartaan ani aad baan maarta u sheegaa maxaa leeyahay dhallinyarta maxaan rabaa sanad kastoo marka horta ilaa konton lixda mawdad dhallinyar intay galaan collegeka ay galaan shaqooyinka farsamada soo bartaan sifa ay naftoodha shaqana aan loo abuuro weli intaa laguma daynayo shaqana nafto inta loo abuuro maxaa yeele qofka hadduu wax soo barto uunaasin tuulskii wax uu ka samaysan lahaa
ama qalabka ku qasbasan wasan qofka waxa ma asban mud marka maxaa ma hadduu ninkii mekaanika ayuu geed loo furo oo la qabano hadduu yahay hadduu electrician inuu wuxuu shaqo ku tagaa loo qabto mid kale oo maanta nafaaskiina aad bananaay maxaa la arayaa inaad dhalinyartaan ka argayo inay teaching martay colleges ay tagaan annu maxaan ballan qaadaa ninkii jaamacad oo education aado oo macallin ah ama macallin primary aado oo tooni aado lacagtooda in fiil laga bixinayo boqolkiiba boqol qarab la gelin maxaa la arrinta ugu weyn ee maanta doonaha la qaban karto arrinta tacliinta iskuulleyna maanta u arte maxaa lagu dhahay 2017-kii madduqa secondary school 4-20 macalin baa joogin maanta maxaa joogan 11 baa joogan maxaa kuwii hore way tageen anaga dowladda macalinna noo barin wax kale usoo doodana ma laha maxaa la keenay maasaad kastoo maxaa la qoraa ilaa 6,000 ilaa 7,000 macalin baa la qoraa lakiin dheeraada markaa fiiriso hal iskuul baa la yaalla loo soo hal macalin loo soo qoro maxaa yeelaya dadaalkii ma jiro marka inaan u daalo iskuulleyn saa macalimiin ugu kelneen sifo laanyarta maanta ama iskuulle aqsan hayaan ama gabdhaha wiisha aqsan hayaan sifo inta imtixaano usoo baasaan ee berin annaga noo soo garibtaagaan oo waxaan oola qabtaan marka arrimo badan ba jiraan kaan lahaa laakiin maxay waqtiga dadkii waa la daalay duur baana ma artay hata welimaana tukan laakiin anigu maxaa nagu soo gagaroonhayaa haddii aad ii dhibtin kursigan inaan noqdo cadaalad oo cadaalad inaan ka talibo qof kasta oo shaqs kasta ama degaan ama degmo kasta wax eeday xaq u lahayd in la siiyo dhibaasaan uu noqdo wax loo baahan yahay aysan ahayn wax dad shaqsi loogu ma artay shaqsi oo ma artay maanta oo lagu danaan ahayn maanta arrimaha dhibka u weyn ee la dheera jira maxaa waaye intaan danta guud dadweynahan qaban lahan shaqsi baan u danaynaa hadda kahor maxaa lii sheegay marna mitu muqabteen mudogash ama ila muqabteen ina markaa soo darateen arteen iskuulka batil laga qaaday war batil maxaa iskuul laga qaaday yaa og maxaa la shaqada c d f waa bati war batil ayna weydiistay marka ayaa iskuulka sagaan saane iskuulka sagaan saane batil ka duulaa lagu leeyahy maxaa dad shaqsi waa lagu danaanhaya ma aha dadweyne madalmacaanta maxaa yeele ilaan lacagta ayada waxyaalo kale oo ka dhibaato badan ama waxyaalo kale oo ma aragtay ay u baahan yihin baa laga yaabana jirto laakiin baati fiican iskuul maarata aan duulin ama aan daalinin baa laga qaadaya baati cusub baa la saaraya baahida kale dadweyne qeyr lama fiirinhayo arrimaha ayaga ila hadduu yidhaho annaga waan ka dhoofsanaynaa haddii waxaan qabanayno wax loo baahan yahay oo ma aragtay oo hadhow lacag kaayo oo dadweynaha macashadooda wax ka bedelay horta inta badan qofka madax maxaa loo baahan yahy ninkuu shan sano soo bogo in laisweydiiyo war ninkan muxuu ka tegay muxuu ka tegay muxuu qabta oo shay uuna ka tegay loo baahan yahy halka shay war horta maxaa horumar waddanka unu gaarsiiyey oo iskuullihii iyo wixii uu qabta uu tiri karo u dhilo ko laba saddex intaasoo shay baan qabtay oo la dhihi kara cilaan maa leelaya ina cawd ninkuu soo gelaya uu kursiga qaadanaya cilaan biyo macaan maanaasan maanta biyo macaan maansanaa cilaan secondary school maanaqa secondary school buduse oo haddii loo baa iskuulka hadaa u baatiin cilaan hadda waa magaalada saddexaad haddii la dhaho lagdheera madoogaashay banaanay yaa qola ka duqsan cilaan baa namatiri soo geli soma banaanay hormar bay gaartay mudogaasha bal bay gaartay iyo shanta waqsama iyo gurufa bilaa markii afar nambar five markay noqoto ilaan la kuwa sideed maanta isbedel ma jiro hal guri ah oo dhagax ah oo luu ku dhima leh lakiin tuulooyin kulkuli marka tagta maxaad arkaysaa wax baa luu kudhi oo guri dhagax baa laga dhisay maxaa yeelaa ma garan maxaa yeelaa maxaa waaye wad meesha ayadeed wax dhaqaale oo soo galo ma leh haddii dhagax jirso iskuulaha la dhiso dad lagu daneynaa laga yaabaa dhagax u jiraa marka qofka inuu yidhaahdo shanta sano waxan iyo waxaan aan qabtay uu xisaabi karo midda labaad qofka hadhow uu ku faantami kara maxaa waaye
ma ashada dadweynaha ilaa waxba ka bedeli. Haddii qof intu qaado maanta yar oo shaqaa siiso maanta shaqada kusoo guleysto guri ka dhex ka dhisto waa horumar. Haddii maanta uu dhaho cilaan location jaamacad maxaa u akhrisaan 20 rug waa horumar. Haddii la helo 5 qof oo beri soo gelaayo waxa la'aanayaan maanta waxastaan haddii markay inta 100 qof ay haystaan oo aan dhihi karo maanta qofkaas isaga xoolo aan u abuure waa horumar. Marka macaashada dadweynaha waxa loo beddelaa loo baahan yahay horumar in la qabto loo baahan yahay. Marka labada qof haduu qofka loo maalkeer keeno alxamdulillah wuu dhihi karaa anuu maanta shaqeeya qabsan wanaagsan hata haduu dhaco muuso hasoo noqon muuso noqon. Midda kale waxa dadkeena aniga aad iyo aad dhibaato u qabna maxaa waaye qof markuu 5 sano uu soo galo maalinta uu kursi ku fadhiis ka fikiraa 5 sano oo dambe shaqada lagu dhiibo contract waa lagu siiyey kamaad maalkeenu kamaad ka fikir 5 sano ka hor soo darto contract inta lagu siiyey horta ka shaqee wax qabo wax la arkaya qabo oo la saamin karo qabo intaa markaa qabato hadda markii la gaaro xisaab aan xisaabtano 5 sano markaa sanad sanad ka arto xisaab baan la fadhiisan raacilaan waxaan aad dalbateen waxaan aad dalbateen waxaan aan ka qabtay lista baan horkeeni markaa madiina soo doorto dalmad laasma soo doorto laakiin haddaan ka fikiro wax kasta aan qabanayo 5 sano ma arto qabanaya dambe ninka soo alla hadlay 5 sano ku soo dhisaa uu qaban niyada way ahayn ina dadweynaha iyo wadanka wax u qabto taa iyo meel aan gaarin male inta badan ma waxde taasi ku daalan ani 5 sano markaas hadaan soo boolo duuraado 5 sano ma kan fikir doono ilaa loo gaari doono sanad ku dambo. Marka walaal maxaan rabaa inaan wala hadalno hadda fadhiin maanta waa cidda waxa maleen waa fadhi mis waaye inaan ilaa isku tagno iskaansa isku tagno wala hadalno heshiinno waxaad wali maatiin meel aan ku qorno hadda una ayaxa tuntin baayadaana kulli ma dhammayn karno baayadaan baa kulli ma laakiin haddaan dhahno baayadaan maanta 160 maa ka qaban berd waqti damane hadda dadka hormeel baa la gaari. Markaas saasaan rabaa inaan yeelno insha allah haddii oguso kuulaysanna maxaa rajaynaysiin maxaa rajaynaysiin inaan heshiin nin hogaamiye oo daacad ah oo baarimi ah oo ni adeego taa fisha.